waxaan hayaa cid ruusi imaamayd kala soo hadlaya RTN RT wanaagsan dhammaantiinba ku soo dhawaada qodobada wararka habeennimo. Golaha nabadda iyo ammaanka midowga Afrika oo sheegay inay ka go'an tahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si meesha looga saaro khatarta Al-Shabaab iyo in la sii wado horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Maraykanka oo mar kale ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo howlgalka ADMIS iyo hay'adaha ammaanka Soomaaliya si looga hortago dhibaatada kooxda argagixisada. Wakiilkii midowga Afrika ee Soomaaliya ee shaqada laga joojiyey oo weli ku hawlan gudashada waajibaadkiisii shaqo. Qodobadaas iyo macluumaadyo kale ayaad ku daawan doontaan baahinta wararka habeenimo u diyaar garoobay goor dhow.